bismillaahi raxmaani raxiim duhurnimo wanaagsan akhbaaraadka radio kulmiye maanta idiin hayana waxa ugu waaweyn khilaaf culus oo ka taagan xildhibaano cusub oo la damacsan yahay in lagu kordhiyo baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Al-Shabaab oo sanad kadib soo bandhigay magacyada Soomaaliya ajaanib ka qayb qaatay weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Mareykanka ee dalka Kenya Hooyo Soomaaliyeed oo dhamaan caruurteeda ku weysay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca dalka oo ka dawarsata xaafadaha Muqdisho waa warbixin aan warkeena ku maqli doontaan. Waafayna ka soo baxaya dhulgariir ku dhuftay magaalada Boorame ee Soomaaliland iyo cabsi xoog leh oo wali halkaa ka jirta. Jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka qaranka oo qarka u saaran in markii labaad uu dhaqan geli waayo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo shaaciyay xilliga uu si rasmi ah u furmayaan cayaaraha horyaalka Soomaaliya. Bandow mar kale lagu soo rogay dalka Ingiriiska xanuunka corona awgeed. Shirka dawladaha Khaliijka Carabta oo Sacuudiga ka furmay iyo qadar oo ka qayb galay shirkaasi. Madkala ku cel. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Mar kale duhur wanaagsan waa talaado 5 bisha 1aad ee January sanadka 2022 warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray Umar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxi Xuseen ayaana si wada jir ah u soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhigaystayaal warkaasi oo faahfaahsan mar kale duhurnimo wanaagsan wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar ayaa sheegaya in khilaaf culus uu ka taagan yahay xildhibaano cusub oo la damacsan yahay in lagu soo kordhiyo xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Bashiir Cali Daahir oo uga soo warramay KNN gobolkaas ayaa faafaynta warkaasi Jowhar ka soo diray khilaaf xoogan ayaa ka taagan 17 xildhibaan oo ka dhiman baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle taasoo inta badan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay isku khilaafsan yihiin doodna ay ka yeesheen muddooyinkii la soo dhaafay kulamada baarlamaanka ay lahaayeen xildhibaan Saadiq Muqtar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in 17 xubnood ee baarlamaanka ka dhiman ay tahay mid dastuuri ah oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhigayo in 117 xildhibaan uu yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle taasina loo baahan yahay in la dhameystiro xildhibaanada ama baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ma rabno inuu noqdo dad ama xildhibaano duudsiyo dad xaq ay leeyihiin waxaan rabnaa sidoo kale intood sidaas si la mid ah inay dad xaq ka maqan ay keenaan aan rabnaa maayo ma rabno dad waxay ku tusanayaan oo isleeyihiin baarlamaanka labaad waa haleeli weysay baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle qayb ka noqon doontaa waxaa laga yaabaa beelahooda degan Hirshabeelle inay jiraan qaar aan weli matalaad aan ku lahayn Hirshabeelle rabana inay matalaad ku yeeshaan sidoo kaleantood annagu dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 29aad fakradiisa labaad waxay qabtaa ku qoran in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay 117 xubnood annagu ma arkin meel looga jaray wixii ummad xaqeeda lagu duudsii lahay anagaanaan awood sheeganay aan sharcigaas lagu dhaqanno sharciga siisa aan u dayno dhinaca kale xildhibaan cabdi faarax kala dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hor yimid arrinkaasi waxaana uu sheegay in 99 xildhibaan uu yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle duubka dhaqanka dowlad goboleedka Hirshabeelle beelaha degan ah ay soo xuleen annagu waxaan nahay baarlamaan ka yimid beelo ay keeneen nabadoono wawarro ogaasiyo malaaqyo dhammaan lagu soo heshiisay 99 xubnood saasaan ku nimaad Hirshabeelle waxaa hadda ay maraysaa qaybteeda labaad dhismaheedii haddii 17 sax ay tahay maxaa loogu dari waayay markii hore ogaasha ay qaybsanayeen hadda markii la soo dhishay maxaa loogu dari waayay waa riyo meeshaan igad waxa la yidhaahdo ma naqaana annaga igad inay dadkan ay baarlamaankan inay kala geyso oo Hirshabeelle ay burburiso oo dib loo noqdo ee ka shaqaynaysa igad annagu waxaa lagu qaybsaday shalay ninkii wax yar qaatay iyo kii wax badan qaatay shalay kan wax yar qaatay wuxuu u diidi waayay magalay wuxuu u diidi waayay inta yar uu qaatay saamigiisa ee kan wax badan qaatay saamigiisa ee 17 gabdhood oo igad inta gabdha ay u tageen waxaan rabnaa
baarlamaanka Hirshabeelle sida wax ku qaybsanay oo ogaansadeeyay in bisha caalamka ee dawladda federaalka goobjoog ay ahayd waa 99 xubnood 99 xubnoodna hadda way fadhiyaan ayagaana sax ah Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar Al-Shabaab ayaa sanad ka dib soo bandhigay magacyada Soomaaliya janib ka qayb qaadatay weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Mareykanka ee dalka Kenya Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan Shantii bishii Januari sanadkii 2020kii sanad ka hor maanta oo kala dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ee Mandibay ee ku yaala dalka Kenya weerarkaas waxa ku geeriyooday askar iyo shaqaale ka tirsan Mareykanka halka ay kuwa kalena ay ku dhaawacmeen sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaarada Afrika ee Africom sanad kadib kooxda Al-Shabaab waxay soo saareen magacyada iyaga oo na baahiyay muuqaalada shan nin oo weerarkaasi fulisay waxaana shantaas dagaalamay Soomaali ka laba nin halka saddexda kalena ay yihiin ajaanib ka soo kala jeeda dalalka Yemen Tanzania iyo Ethiopia ragga ay magacyadooda iyo muuqaaladooda baahiyeen Al-Shabaab ayaa kala ah Mulaana Faaruq Mulaana hogaamiyihii kooxda una dhashay dalka Yemen Abuukar Al-Muhaajir oo u dhashay dalka Tanzania Cali Maxamed Cali Qudama oo ka soo jeeda dalka Itoobiya balse ku dhashay kuna barbaarin magaalada Nairobi Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ahaa taliyaha ku xigeenkii kooxda weerarka fulisay iyo Aadan Iimaan Yuusuf oo ka soo kala jeeda gobolada Bay iyo Bakool Al-Shabaab ayaa sidoo kale baahisay codka amirka kooxdaas Axmed Cumar Abu Ubeyda oo uga hadlayo weerarkaas inkastoo aan la shaacin taariikhda la duubay codkiisa Abu Ubeyda ayaa sheegay inuu si dhow ula shaqeynayay raggii weerarka ku qaaday saldhigga Mandibay isaga oona ku amaanay inay tusaale u yihiin dhalinyarada kale sida uu hadalka u dhigay weerarkii Mandibay ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Mareykan ah oo isugu jira laba qandaraas leh iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka waxaana sidoo kale lagu dhaawacay askari kale oo Mareykan ah kadib weerarkaas dowladda Kenya ayaa sheegtay in la dilay qaar ka mid ah dagaalyahanadii weeraray Mandibay isla markaana la qabtay kuwa kale tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Mandibay Mareykanka waxay sii laba jibaareen howlgallada dhanka cirka ah ee diyaaradihiisa ay ka geystaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kuwaas oo uu bartilmaameed uga dhiganayay saraakiisha iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab duqeymaha qaarkood oo ka dhacay Jilib Buale Kuunye Barrow iyo Sablaale waxay taliska Afrikom ay sheegeen in lagu dilay xubno iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah sidoo kalena lagu burburiyay xarumo iyo saldhig ay kooxdaasi lahayd Masiibadu waa qoraal qadartuna waa lama gudubaan ee hooyo Soomaaliyeed ayaa dhammaan carruurteeda waxa ay ku weysay qaraxyada iyo dilalka ka dhacay dalka Soomaaliya waxaana hadda ay ka dawarsataa wadooyinka xaafadaha magaalada Muqdisho warbixin arinta ku saabsan waxaa diyaariyay Liban Nuur Xasan Dahab Cali Jimcaale waa hooyo Soomaaliyeed oo daah isla markaana la daala dhacaysa maareynta nolosheeda oo aan lahayn ehel iyo carruur ay la ciirsato waa 80 jir markasta oo aad ku soo hadal qaado la ilmeeneysa xusuusta halka ay ku baxeen 7 caruur ah oo ay dhashay oo markii laga reebo 2 ka saqeertay 5tii kale laga dilay 19kii sano ee la soo dhaafay waa dhif guri Soomaaliyeed oo aysan gaarin mahadada ay reebeen dagaalada sokeeye iyo qaraxyada ka dhacaya dalkeena hooyo dahab waxay raadiyo kulmiyo u sheegtay in 4 ka mid ah 7 caruur ah oo ay dhashay hal goob lagu dilay xilligii uu Muqdisho ka socday dagaalkii 4 biloodka todoba cunug aan dhalo todoba cunug laba waa ii saqeef mar hore midna waxay iiga dhibatay qarxii soobe afarna waxay iiga dhinteen 16 jir u yarihay kaaraar 4 biloodkii shan wiil saddex gabdhood kuwa kaaraan ku dhintay goortay dhinteen 4 biloodkii masfaca ku dhacay sidoo kale maama dahabo waxay sheegtay in ilmaheedii aabahood oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga oo ku geeriyooday magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan halka gabadhii ugu dambeysay owlaadeedana ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qaraxii musiibada ahaa ee 14kii bishii oktoobar ee sanadkii 2017kii ka dhacay isgooyska soo baxay ee magaalada muqdisho shaahi kariis waxa iiga dhibatay qaraxii soo baxay 14 jir hawa ay caawiyay jir shaahi kariis oo ay shaqo jirto ilmaheeda aabahood 4 sano waa joogay laakiin taariikhdii ma hayo ha askari uu ahay maamadan oo haatan ku nool xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hilwa waxay nagu soo booqatay xarunta dhexe ee radio kulmiye si ay inaga iyo bulshada Soomaaliyeed ba ula wadaagto nolosha adag oo ay ku jirto
waxay sheegtay in markii laga dilay weelasheeda ay isaga carartay guriga ay uga nooleed magaalada Muqdisho intii ay ka maqneedna oo ka gatay walaalkeed haatanna ay ku nooshahay guri ay walaasheed ka dhimatay gurigeedu waa ka safarkaas dabaqa ka dhisan oo qor Soomaaliya ka dhisan intaan duurjoog ahay oo weelashii iga waa dhinteen oo anigana iska waashay wiil walaalkay uu gato asagayna ma alfanin beesadii oo taa loo dhintay ooyo horta ilaahay islaanka magasana saaka gurigeyga shil waagu uguma bariin guri oo waxaan ku jiraa walaashay ay ka dhimatay wiilkiisa oo leeyahay isqushii waa iga duntay biyihii saacaddii saaka ay iga jabtay wax alla waxaan haysto lama arko waxaa igula nool oo qoyska ila degan gabar oo todoba inuu agoon haysato oo walaashay wiilay dhashay oo dhalay igula jirto salaantana iga maqaad ma isku kacsanin qababaalkeedaaba side waxaan ku sheega ma aqaano waa uu noola salaada fadhiyaan ku tukadaa allah fadhiyaan ku tuuga sugman cindad calaahaada wax gacanteeda ku jiro islaamka soomaaliyeed dhalinyaro wiil oday ayuu kaa magansana gabar aa waxay ii ruquntay dhucay caana dhucaydaas aana haddii wax ii soo raacaan waa cuna haddii ii soo raacaan dhucaydeydana cabba waa seexana marka hooyo alxamdulilah kolleyba aniga haddaan dhinto geed la isaari maayo waa la ijuuga aniga cunug aan dhalay iyo midaan dhalay wuxuu u dhalay midna iyoma jooga ilmaha ii jooga adaaka kuw oo wiil soomaaliyeed faafahina ayaa ka soo baxaya dhul gariir ku dhuftay magaalada Buurama ee Soomaaliland iyadoo cabsi xoog leh wali ay ka jirto halkaasii Xamse Jaamac Xuseen ayaa faafahinaya warkan wararka ka imaanaya magaalada Buurama ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in dhul gariir xoogan uu gabi ahaanba gelgelay magaaladaasi uu ka dhacay halkaasii waxaanu saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada dadka deegaankaasi ayaa keenan u sheegay in shacabku ay soo wajahday cabsi iyadoo xalayna ka baxeen guryahoodii maadaama habeen barkii uu dhacay dhulgariirkaasi ilaa iyo hadda lama oga inuu jiro khasaare ka dhashay dhulgariirkaasi mid ka mid ah wariyasha ku nool magaalada Buurama oo magaciisa la yiraahdo Cimraan Xuseen Aadan ayaa sidan keenan u sheegay dhulgariirka ayaa hala toole abaara 18 daqiiqo ayaa magaalada si aad looga wada dareemay dhulgariirkan ayaa waxaa la soo oran karaa cabirkiisa qof kasta magaalada joogay ama xiligaas inkastoo saxmaxay ahayd waa uu dareemay ruuxanka dhulka dhulgariirkan marka si loo fiiriyo waxyaalaha uu kaga duwanaa inkastoo ilaahay jeer aan la soo warin wax khasaara uu geystay laakiin cabirka dhulgariirka iyo daqiiqadaha uu socday ayaa ayuu kaga duwanaa dhulgariirradii magaalada ka dhici jiray mana aha markii ugu horreysay ee dhulgariir uu ka dhacay magaaladan inkastoo daqiiqado kooban uu socday haddana cabirka dhaqaaqa dhulka ayaa aad u xoog badnaa inkastoo saakadeedu mar la weydiin magaalada bariyay ilaa iyo haddeertan waxaa saaraa dhinacyada kala duwan ee xaafadaha oo xiriiro kala duwan la sameeyay inaysan sheegin in wax khasaara uu geystay laakiin waxay ka dadku ka wada waramayaan dhulgariirkii xoogan ee xalay tole magaalada aadka looga wada dareemay mana aha markii ugu horreysay magaaladan dhulgariir uu ka dhaco sanadkiiba dhowr mar ayaa la arkaa dhulgariir caankana laakiin awal dhulgariiradii ka dhici jiray magaaladani way ka soo laanayeen kii xalay tole la arko kale kii ugu dambeeyey waxa saa uu sii furmay ahayn dhowr bilood ka hor unbay ahayd laakiin cabirka dhulgariirka dala dareemay uu ka sahlanaa kan oo dadka oo dhan may wada dareemi jirin dadka qaar baad yar dareemi jiray inkastoo xilliyada habeenka oo kale u dhaca dhulgariirka inta ugu badan magaaladan marka dadka waayeelka aad kala sheekeysato waxay kaga sheekeynayaan dhulgariiro dhici jiray xilliyo hore ka hor oo xataa marka qaar todobaatanayadii oo kale yiraahdaan magaaladan dhulgariir ayaa looga qaxay oo looga cabsaday magaaladan dhulgariirku aad ayuu ku badan yahay oo dhowrkii biloodba waa la arkaa dhulgariir wayna ka duwanteeda la yiraahda magaalooyinka kale mandaqadan ay kula taallo sida Soomaaliland oo kale kuma badna dhulgariirada laakiin magaaladan dhowrkii biloodba waxa iska caadi ay noqotay in laga arko hal mar dhulgariir uu ka dhaco dhanka kale ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee ku aadan dhulgariirkaasi ka dhacay Buurama jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa qarka u saaran
إن مركي اللباد وفشل كوي مادو إسلامار كانو دقن قلي وايو عبد الرحمن أحمد قعل أي ففاين توركان إيقايا جدول كلاباد ايه مال مكور يسو سارين قدقة دورشوين كلقوم رسيني هاي هير فدرال ايا مركة لقاركو سارانين وبربورو ودغن قلو ايو قدقة دورشوين كهير فدرال ايا سقالي لباتن كي بيشي ديسمبر سنة كي ورا لبادو كلاباتن وحيشا عيانينو يسبدل كوي من جدول كي دورش داغل كسرية لوبلان سنة انو دعوين تود حيسو كوي يصدن كديسمبر لبادو كلاباتن إلا إيه لحدة جناي لبادو كن كوي لباتن جدول كلاباد ايه سو بنيجين قدقة لقوم رسيني هاي ايا ها وقت كردين لو سمي مدد غبشد عصيدة مشارحين تاغل كسرية وحان اللي ila ishanta janaayo 2022 halka marka hore ay ahayd 26kii bishii hore ee December gudiga lagu maraysan yahay ayaa u dhaliishay in isbeddelka ku yimid jadwalkii hore uu ka dambeeyay markii uu soo yimid madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kaari Qorqor oo ahaa in muddada waqtiga doorashada aqalka sare dib loo dhigo waqtiga loo astiyay maanta waa 5 Janaayo 2022 ayay ku eegtahay muddadii gudigu ay sheegeen in la qabanayo codsiga musharaxiinta aqalka sare isla markaana looga dalbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay soo gudbiyaan liiska tartamayaasha aqalka sare sidoo kale waxa uu gudigu hore u sheegay in doorashada aqalka sare ay dhici doonto 7-14 Janaayo 2022 oo laba cisho ay ka harsan tahay waxana muuqatay inaan dhaqan geli karin gudigan ayaa waxa arriyay murano ay geliyeen musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah maamulada dalka ka dhisan kadib markii ay ku eedeeyeen inay ka qayb yihiin xubno ka tirsan NIS iyo shaqaale ka kala socdo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sidaas daraadeedna aysan cadaalad u sameyn karin musharaxiinta tartamaysa dhowr mar uu la hadlay warbaahinta gudoomiyaha gudigan Maxamed Xasan Maxamed ayaa sheegay inay ka fog yihiin sameynta cadaalad dari ayna dhexdhexaad u noqonayaan dhamaan musharaxiinta waxaana dalbaday musharaxiinta in cabsida badan oo ay qabaan ay iska daayaan taa bedelkeenay muujiyaan kalsooni iyo aaminaad ku aadan gudigiisu gudiyada doorashooyinka ee maamulada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle ee joogan magaalada Muqdisho maadaama safarkay ku tagi lahaayeen deegaanadoodu uu saameeyay khilaafka doorashada ka taagan halka maamulada Puntland iyo Jubaland aysan soo dirin gudiyadaasi iyo kuwa ku matali lahaa gudiyada doorashooyinka heer federaal waxaa hoosin mudan in gudiga doorashooyinka ee lagu murasan yahay ee ka wadaan magaalada Muqdisho kulamo ay la qaadanayaan safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed ayaa shaaciyay xilliga uu si rasmi ah u furmayo ciyaaraha horyaalka Soomaaliya Cabsitaar Haaji Cala ayaa faahfaahinaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta ayaa shaaca ka qaaday xilliga uu rasmi ahaan u furmayo horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya waxaana arintaasii lagu cadeeyay qoraal ka soo baxay xiriirka kubada cagta Soomaaliya qoraalka ayaa lagu yiri sida tan ku socota dhammaan kooxaha heer qaran heerka koowaad iyo heerka labaad oo gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed oo gudoomiyaha tartamada xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed oo gudiga anshaxii aadaabta xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed og gudiga garsoorka xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed og gudiga farsamada xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed ayaa qoraalkooda ugu mahadceliyay dhammaan tartamayaasha kala duwan ee ciyaaraha kubada cagta Soomaaliyeed iyo horumarinta kubada cagta iyo sida fursada loo siinayo dhalinyarada jecel kubada cagta waxaan idinku wargelinaynaa inuu dib u bilaabmayo horyaalada kubada cagta ee heerarka kala duwan sanad ciyaareedka 2022-2023 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xiriirka kubada cagta horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad waxaa la bilaabi doonaa 18 Janaayo 2021 diiwaangelinta inta la kordhiyey lana gaarsiiyey suuqa kala iibsiga ayaa lagu sheegay 18 Janaayo 2021 xilli ciyaareedkii tagay ee 2019-2020 ayaa horyaalka Soomaaliya waxaa ku guuleystay kooxda Muqdisho City Club iyadoo sanadkan horyaalka ay ciyaarayaan 10 kooxood horyaalka Soomaaliya oo dhawaan furmaya ayaa yimid iyadoo ay soo dhamaadeen tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir halka warkaas aydu kala socotaanna waa radio kulmiye dowladda Ingiriiska ayaa amartay mar kale in dadka waddankaasi ay guryahooda joogaan waxaana la mamnuucay isku imaatinka bulshada si looga hortago faafitaanka xanuunka corona oo dalkaas hadda aad ugu badan khudbad uu jeediyay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayuu ku sheegay in ay qasab tahay in guryaha la joogo ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale amray in goobaha waxbarashada la xiro daraasadana loo beddelo in lagu qaato hab online ah sida uu yiri howlwadeenada caafimaadka dalka oo dhan ayaa heegan la geliyay waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dhowrka toddobaad ee soo socda xaalad bandow ah la galayo
حنوك صف مرينك أهي كرونا أيا والوال بدن كوها يدو لذها عالمك وحاونا كود عقياسي سديتا نيشان مليون أو قفة دون كودان هالكا يوغير يودين كودواد لو مليون أو روح عمر مدحدة دولة دها كجرة قولها خليج كعربات ايا كوكو المياء دالك سعودي غمانتا يدو اي كاقب غاليان مدحك سعوطات دالك قدر مركي يقول ريسيتان ايو سندكي لابدو كون ايو تضبية طبانكا كولان كان ايا لوغا هدليا ارماها غوبالكا وحانا كاقب غاليا انتا بدان دولة دها غوبالكاني كجرة او بدان دولة ديه سدح سانا كور حرير كوجري دولة دا قدر وبدiga qadar ka socda ee Saudiga shirkan uga qayb galaya waxa hoggaaminaya boqorka wadankaasi Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani dawladda Kuwait ayaa xalay sheegtay inay ku guuleysatay in Saudiga uu xuduudaha dhan oo wadanka qadar uu furo qorshuhuna yahay in dib loo soo celiyo xiriirka qadar iyo dawladaha gacanka oo gooyay bishii June sanadka 2017ka dowladda Masar ayaa iyana shaaca ka qaaday inay hawada u fureyso diyaaradaha qadar sida lagu qoray wargeyska Al-Arabiya ee Qaahira ka soo baxa guud ahaan warka dhuhur oo aad kala socoteen radio kulmi maanta waa inaga inta